waxaan ku joogaa mid ku matalaya Somaliland. Waxaa ku saabsantahay guud ahaan Somaliland sidii adduunku dee looga dhaadhicin lahaa qadiyadeeda, sidii horumar kaalmo horumar loogu raadin lahaa, sidii saaxiibo loogu raadin lahaa. Ilaa iyo hadda yaad la kulantay oo arrintan aad kala hadashay? Ilaa hadda waxaan la kulmay dowladda Maraykanka, mas-uuliyiinta u qaabilsan Afrika guud ahaan iyo geeskaba. Waxaan kaloo la kulmay hay-adda kaalmada u qaabilsan dalka Maraykanka ee USAID mas-uuliyiinteeda. Waxaan kaloo la kulmay initiatives-ka Maraykanka mid kuwa ugu caansan ka mid ah oo la yidhaahdo Heritage Foundation. Waxaan berrito la kulmay labada aqalba ee dalka Maraykanka, Senate-ka iyo Congress-ka labadaba. Marka ma booqasho aad adiga laftigaaga isu xilqaantayba mise casuumaad ayaad ku joogtaa Maraykanka? Sidaka warqabto Somaliland weydeeda la qoosan yahay maaha, laakiin saaxiibo badan iyo networks baa jira. Marka mid anagu isxilqaamay un weeye. Arrimahan abaaraha ma isla soo qaadeen dadkii aad la kulantay? Ha, aad iyo aad baan arrimaha uga hadalay. Hadday tahay abaaraha, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada intaba. Jawaabta aad helaysay marka maxay ahayd? Waxyaabaha qaarkood dowladda Maraykanku de haddaba waxay sheegtay inay gacanta fulin lagu leedahay oo masalan doorashooyinka, arrimaha ku saabsan iyo diiwaangelinta, in dhaqaale loogu talagalay dowladda Maraykanku bixinayso oo badan way jirtaa, way cadaysay. Waxbarashada inay gacanta ku hayso mashaariic badan haddii aan intaa kaga tagno safarkaaga iyo arrimaha la xiriira xisbiyadiina mucaaradku, waxaad ku eedeyn jirteen dowladda Soomaaliland in ay ka cagajiidayso qabashada doorashooyinka. Shalayna waad maqlaysay madaxweyne Siilaanyo inuu ku dhawaaqay in doorashadii xilligii loogu talagalay la qaban doono. Runtii dee waad ka warqabto doorashada waxay ahayd inay dhacdo 2015 bishii lixaad 22 bilood baa la kurriyey. Aad ogeyd xaaladaasi sida ku timi. Xaaladaa dee kabaana raalli ahayn, laakiin markii dambe maxkamaddu xukuntay raalli baana ka noqonnay. Sababta ugu weyn waxay ahayd waqtigaas aan loo wada baahnayn in la kurriyo. Commissionku wuxuu sheegay muddada uu ku baahan yahay in la kurriyo, hase yeeshee muddadii uu commissionku u baahnaa 2 laabkeed baa la kurriyey. Waxaad kaloo ka warqabteen meel dhoweyto in la hakiyey diiwaangelinta, taasoo ummadda iyo dee dadka Soomaaliland la saaxiibka waa shakigeysay. hase yeeshee madaxweyne isagoo maadsan wuxuu soo jeediyey si shakigaas uga baxo dee mucaaradka iyo meesha caalamka iyo shacbigaba in xeerkii diiwaangelinta wax laga bedelo oo ahaa in 6 bilood ka hor uu soo baxo liiska kama dambaysa ee dadka isdiiwaangeliyey, lagana dhigo liiska ku soo baxo 6 bilood gudahood. Taasoo labada aqalba ansixiyeen, madaxweynuhuna sidaa sheegaysa ku dhawaaqay. Marka hadda waxaan ku qanacsannahay inaan ciriir waqti aanu jirin, laakiin maba ka digaynaa iskuday kaasoo kale ah inuu dhaco oo dee diiwaangelinta wax carqaladeeya ama doorashada carqaladeyn kara ayay maadaawa ka digaynaa. Marka hore waxaa soo baxaysay in xisbiyadiina mucaaradka aad ka biyadiidanaydeen in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dowladduna waxay sheegtay in deegaanada Soomaaliland ay ka jireen abaaro, sidaas daraaddeedna aanan la sii wadi karin. Haatan sooma muuqata markaa in sidii dowladda ay ku doodaysay inay arrinta u dhacayso? Runtii ciidina ma batali karto in abaaro ka jireen Soomaaliland, laakiin gobolladii ugu xumaa ee abaaruhu ka jireen ayaa ka mid ahayd gobolka Awdal. Waxaa la qabtay iyadoo abaartu jirto. Waxaa dadku ku qanacay waxaa iyadoo Hargeysa laga bilaabayay in la yidhaahaa abaar baa jirta. Waayo Hargeysa abaar ba'an oo la mid a tii Awdal ka jirtay kamay jirin. Marka dadku halkaasaanay ku qanceen, hadday markay Awdal ka jiraysay dadku dhimanaya iyo xoolu dhimanaya in la joojiyo, dadku way wada qanaci lahaayeen. Hadda marka ma ku qanacsan tihiin hadalkan iyo ballanqaadka ka soo yeeray madaxweynaha? Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, golayaasha qaranka labada aqalba waa mahadsan yihiin inay hawsha codsigii madaxweynaha ay fuliyeen. Waxaan rajaynaynaa un arrintaasi in sidaa madaxweynuhu ku dhawaaqay ay u dhabowdo oo la qabto waqtigeedii doorashada.